assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan gaarka oo aan ugu talagalnay wararka sheegaya, isla markaana warar goordhow ka soo baxay suurtagalnimada in Barcelona laga saari karo xiriirka Copa del Rey la yidhaahdo, ee isku adkiisa lasoo saaray, oo qeybta dambe muuqaalkan aanu ku eegi doono isagana. Runtii marka laga hadlayo, runtii waxaa jirtay qadiyadu dhowr nooc ayay ahayd marka la fiiriyo. Markaad fiirisid kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaa lagu eedeeyey in iyadu ay jibisay sharci ka mid ah shuruucda koobkan, isla markaana ay waajib ku tahay in laga saaro koobka Copa del Rey ama koobka boqorka. Siyaasi daraaddeed, kooxda kubadda cagta ee Levante waxaa soo baxaya tan iyo markii kulanka la ciyaaray, Levante kulanka ay la ciyaartay, in ay sameyso kooxda kubadda cagta ee Barcelona xadgudubkaasi. Siyaasi daraaddeed, dacwad baa la sheegayaa, laakiin dadka badankii ma fahamsana muxuu yahay xadgudubka Barcelona ee ku dhacday, muxuuse ahaa, maxaase u sabab ahaa, maxaase laga yeelayaa. Warkii ugu dambeeyey soo baxayse maxay yidhaahdeen xiriirka Spainse muxuu ka yiri, sidoo kale qaadiga amaba go-aanka ugu dambeeya ee guddiga tartanka oo go-aan iyaguna soo saaray muxuu yahay. Ugu horreyntii, haddii aanu ka hormarno, waxaan ka hormarinaa mushkiladda. Barcelona waxay ciyaarsiisay ciyaaryahan Xhome, isaga lagu magacaabo Xhome, oo isagu xidigaasi ka tirsan Barcelona B. Xidigaas wuxuu ka ganaaxnaa kooxda Barcelona B. Sidaa daraaddeed, waxaa la ciyaarsiiyey iyadoo Barcelona B ka ganaaxnaa, ayaa waxaa la ciyaarsiiyey tartankan Levante markii laga hortagay, iyadoona Barcelona B markii Barcelona B Barcelonada weyn ee Blaugrana ayaa la ciyaarsiiyey. Taa waxay keentay marka mushkiladda ugu weyn meeshaas ayay ahayd, oo Levante waxay ku dacwootay ninkan waa uu ka ganaaxnaa Barcelona, maxay u ciyaarsiisay. Barcelona waxay leedahay qawaaniinta guddi tartankan maaha mid quseeya Copa del Rey amaba Barcelonada weyn, waayo wuxuu ka ganaaxan yahay waa Barcelona B, laakiin maaha Barcelonada kan in lagu ganaaxo ama lagu ciqaabo. Wararkaasi marka maanta idil ilaa iyo shalay tola ayay soo baxayeen oo si weyn loo hadalayay. Okay, waxaa la yidhi marka Barcelona maxaa laga yeeli karaa Barcelona, waxaa la yidhi waxaa dhici karta in tartanka laga saaro, in waxyaabo badan oo sidaas ayaa soo baxay. Maanta waxaa wax laga weydiiyey wararkaasi gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta, gudoomiyaha liiga, ninka lagu magacaabo Tibas, Javier Tibas. Waxaa la yidhi wal mushkiladan Levante waxay leedahay, dacwad ayay qabtaa, maxaa ka dhihi lahayd adiga warkan oo tartanka miyaa laga saarayaa kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ama Barcelona, miyeyse xaq u leedahay arintan, oo mise sharciga ayay ku xadgudubtay. Ninkan wuxuu yidhi arintan waxaanu ku ogaanay saxaafadda, laakiin ilaa iyo hadda ma ogin wax khilaafsan shuruucda koobkan u dhigan in ay Barcelona ku dhacday. Laakiin wuxuu yidhi waana eegi doonaa, islamarkaana waana fiirin doonaa xiriirka, ayaa go-aanka gaari doona si cadaalad leh, islamarkaana Levante marka ay soo gudbiso, islamarkaana go-aanka ugu dambeeya la sugaya. Maanta waxay ahayd marka si rasmi ah ayay Levante dacwo u gudbisay, oo ay xiriirka kubadda cagta Spain u gudbisay ama guddiga tartanka qaabilsan u gudbisay, si Barcelona looga saaro tartanka gebi ahaanba, oo kooxda kubadda cagta ee Levante, maadaama la reebay kulankii ugu dambeeyay 4 gool looga adkaaday, in dabcan iyadu xal ay u hesho. Waxay keentay marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona in iyadu war ay soo saarto oo ay sheegto in aysan cidna ku xadgudbin. Valverde ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey, waxaa la yidhi bal ka warrama waad ku xadgudubteen, maxaad ka leediin? Isaguna wuxuu yidhi anagu waxaan ku xadgudubna malaha, qawaaniintan waxay quseysaa Barcelona B, xidigana Barcelona B ma uusan u safanin Barcelona weyn ama Barcelonada weyn Blaugrana, maxaa uga jira, maxaase farqi ayaan u dhexeeya. Iyadoo sidaasi ay tahay, muddo kadib waxaa dhacday in maanta markii Levante ay si rasmi ah u gudbiso oo ay xiriirka ay ka dalbato in la ciqaabo, sidaas daraaddeed xiriirka ayaa soo jawaabay. Si rasmi ayuu xiriirka uga jawaabay. Xiriirka wuxuu yidhi jirada marka ayaa gorrowd waxay ka daacwaday qadiyada ku saabsan Xhome, xidiga caanka u ciyaaray, in uu yahay inuu khilaafsan yahay iyo inaysan khilaafsanin ayaa war laga soo saaray. Waxaa la sheegay in gebi ahaanba la diiday dacwadii kooxda kubadda cagta Levante ay ku aadanayd in laga saaro koobka Copa del Rey, isla markaana Barca waxay tiigsanaysaa koobka, waan ku sheekayn doonaa, laakiin dacwada in laga saaro ayay rabtay kooxda kubadda cagta Levante. Laakiin ilaa iyo haatan waxba kama socdaan ayaa la leeyahay. Sida daraaddeed, wararka hordhaca waxay tilmaamayaan in xiriirka kubadda cagta Spain
uu soo diiday isla markaana lagu celiyay dacwadii ay sheegeen oo ay ahayd in Barcelona laga saaro xiriirka, laga saaro Copa del Rey. Sidaas kadib waxaa jirtay in waxa laga weydiiyey qadiyadan tobaraha kooxda kubadda cagta Levante habeenka xalay kulanka ciyaareen, wuxuu sheegay laakiin anigu in wuxuu yiri anigu igalama hadal kooxda kubadda cagta, kooxda kubadda cagta Levante wixii kubadda cagta ku qusay ayaanu ka hadli karaa oo garoonka gudihiisa, laakiin wixii maamulka iyaga ayaan u deyni doonaa ilaa hadda. Sidoo kale marka ay xiriirka kubadda cagta ay ku soo celiyeen oo ay dhaheen anagu wamani inta ayaanu waxba kama jiraan warkaasi, Barcelona wax laga saarayo ma jiraan, waxna kumay xadgudbin, waxaa soo baxay war kale oo ku aadan Levante in ay ka qaadatay racfaan amaba dib ay iyadu usoo cusbooneysiinayso dacwada, oo mar kale ay dacwo geyn doonto oo ku aadan ay rabto in laga saaro kooxda kubadda cagta Barcelona tartanka, maadaama tartanka ku xadgudbtay. Horta qadiyada waxa la isku haysto iyo meesha la kala taagan yahay, intaas ayaa ugu muhiimsan. Waxaan ugu talagalnay muuqaalka daawadayaashana dunida ciyaaraha YouTube inaan idinkula wadaagno, isla markaana aad u ogaataan mushkiladda maxay ka taagan tahay. Mushkiladdu waxay ahayd laacibkan oo Barcelona B ka tirsan in uu ka ganaaxan, isagoo ganaaxan ama qalad dambi loo haysto, inuu halkan ka ciyaaro isla markaana uu Barcelonada Blaugrana u ciyaaro. Mushkiladda halkaas bay ahayd, waanu ka sheekeynay hadduu rabiraali ka noqdo. Waxaa jira marka Barcelona inay gudubtay habeenkii xalay saddex gool iyo waxba ay ku adkaatay oo Ousmane Dembélé goolashaas uu dhaliyay. Sidoo kale waxaa la soo saaray caawa goor dhaweyd isku aadka rasmiga ee sida loo kala helayo isku aadka iyo siduu noqon doono tartanka. Runtii kooxda kubadda cagta waxa wareega sideed ayuu noqon doonaa, sideed kooxood ayaa runtii usoo baxay. Sideedaasi marka la fiiriyo aad iyo aad bay u adkaan doontaa kulamada qaarkood, maxaa yeelay laba lug oo aada u xiiso badan ayay noqon doontaa, waayo kooxda kubadda cagta ee waxaa ka mid ah kulamada aada ku xiiso badan waxaa isku aaday Real Madrid iyo Girona oo kale. Oo runtii Girona waa taqaaneen Real Madrid kulankii hore siday u rafaadaysay dhibkii oo Realka aan ka hadla. Sidoo kale Valencia iyo Getafe kulan kale aan sahlanayn. Haddii aanu ka hormarno Real Madrid, Real Madrid waxay maraysaa wadci xaalad aan qurux badnayn xilligan. Gironana runtii waxay ka mid tahay kooxaha ugu adag marka la fiiriyo heerkooda hooseeya. Marka la fiiriyo Real Madrid, haddii ay dareenkooda idil ay isugu geyso waay kasoo bixi kartaa, waana awoodna way u leedahay, mana sahlana ciyaartaasi, laakiin wax walba waa ay dhici karaan. Laakiin Real Madrid ciyaar adag baa horta la, marka la fiiriyo waxay ku jirtaa xaalad adag Real Madrid. Sababta mushkiladda waxaan adkeynaya waxay tahay Real Madrid mushkilad goolalnaad iyo mashaakil kale oo haysta awoodeed ayaa niyad u yeeli karta kooxda kubadda cagta Girona. Kulankooda wuxuu ka dhici doonaa Santiago Bernabeu ayaa leeyahay kulanka labaadna, guriga Girona ee Catalanka ayaa lagu ciyaari doonaa. Sidoo kale waxaa jira Getafe iyo Valencia, waa la ciyaar adag oo runtii kulley Valencia iyo Getafe xaalad adag ayay maraysaa, waxayna dabcan u baahantay inta badan u badan tahay in wax laga qabto isla markaana xaaladeedu iyadoo meelo wanaagsan aan marayna marka la fiiriyo tartanka horyaalka. Barcelona waxay ku aaday koobka Copa del Rey wareegiisa xiga kooxda Sevilla. Sevilla runtii waa koox adag, waxay maraysaa marxalad aada u wanaagsan, marxalad aada u fiican, marxalad la dhihi karo si geesinimo leh ayay u ciyaartaa runtii, weerar adag, cadaadis leh. Yacni kooxda kubadda cagta Barcelona ma sahlan iyadaba, laakiin Barcelona waa in ay marka ay ciyaarayso dareenkeeda oo idil ay ku ciyaartaa, waayo haddii kale waxay noqon doontaa mid aad iyo aad u dhibaatoota marka la fiiriyo. Sidoo kale Espanyol iyo Real Betis ayaa is arki doona, waxa la leeyahay lugta koowaad ee koobkan waxaa la ciyaari doonaa 23 ilaa 24 bisha socota ee Janaayo, waa arbacada soo aadan iyo khamiista ayaa la ciyaari doonaa kulamadan. Lugta labaadna sidoo kale waxaa la ciyaari doonaa 30 bisha iyo 31 bisha aanu ku jirno. Runtii kulamada adag ayaa horyaala, Real Madrid sidoo kale Girona ma sahlana, sidoo kale Sevilla iyo sidoo kale ma sahlana Barcelona. Marka gudaha markaad fiirisid ciyaartu isku aadka waa uu adag yahay runtii, waa la ogaan doonaa kooxaha soo baxa, laakiin labadaas adag ayaa labada kooxood ee kala adag ayaa loo kala dhiibay mid kasta. Insha Allah waxaanu rajeyn doonaa mid kasta oo soo baxa inaan idinkaga sheekeyn doono ciyaarahooduna, inaad falanqeymo iyo weli waxyaabo kale oo cusub aad nila wadaagi doono. Ujeedada muuqaalkan waxay ahayd in aanu dadka Soomaaliyeed ee sportiga xiiseeya ay fahmaan maxaa mushkiladda ka taagnayd, maxayse qadiyaddu ahayd, maxaase laga yeelayaa Barcelona, se maxaa u yaala, maxaase hor yaala Barcelona. Gudaha marka la fiiriyo kulanku waa uu aad iyo aad u xiiso badan yahay, Barcelona iyo Sevilla ciyaar adag baa horta la, laakiin insha Allah waxaanu eegi doonaa hadii uu rabbaraalka noqdo marka la gaaro ayaanu ka sheekeyn doonaa habeenkaasi, iyadoona aanu habeen wacanaanu dilan qaadan doonaa hadii uu rabbaraalka noqdo, sababtoo ah runtii ciyaartaasi waxaanu wax badan ka sheekeyn doonaa hadii Ilaahay na gaarsiiyo. Laakiin qadiyada ayaan ugu talagalnay muuqaalka, sababtana waa idin sheegnay oo ay ahayd
in ku saabsanaa ganaaxa in Barcelona laga saaray, in laga saaray, laakiin ilaa iyo hadda wax oo Barcelona ku saabsan oo la ogolaaday ma jiraan, oo yani in la ogolaaday in laga ceyriyo ma jiraan. Laakiin xiriirku waxay ku adkaysteen in ilaa iyo hadda aysan wax cad aysan jirin ay Levante hayso. Saa daraadeed waxay noqon doontaa Barcelona in mid ay joogto. Laakiin haddii dacwadda ay soo cusboonaato, isla markaana wax kale la keenana cadeymo kalena, insha allah waa idinla wadaagi doonaa. Aad baad umahadsantihiin. Dunida ciyaaraha iyo mar walba waxay u heelan tahay sidii ay ku raargelin lahayd daawade. Aad baad umahadsan tahay. Mar kale daawade halkan ku xirno ayaan ku leenahay. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa daawadayaasha kale ee ku xiran dunida ciyaaraha inay sii sheergareeyaan oo saaxiibadiina kale la sii wadaagtaan. Aad baad umahadsantihiin.